golaha amniga qaranka Pakistan wuxuu raay ku midaysay in madaxda sare ee reedkii militariga ayaa diiday eedeymaha ra'iisul wasaaraha hore ee Pakistan Imran Khan ee ahaa in Mareykanku maleegay shirqul uu ku afgambiyay dowladdiisa isagoo u maray codka kalsoonida baarlamaanka. Imran Khan oo 96 sano jira oo muddo 3 sano iyo badh hoggaaminayay dalkan dhaca Koonfurta Aasiya ee haysta hubka nuclearka ayaa ku eedeeyay Washington inay taageertay shirqulka xilka lagaga qaaday. Hase yeeshee Washington way iska fogeysay eedaasi uga timid ra'iisul wasaaraha hore Khan. Xisbiga Imran Khan hoggaamiya ee PTI ayaa dalbaday in baaritaan maxkamadeed lagu sameeyo arrintan. Hoggaamiyahan xilka laga tuuray ayaa la kulmay madaxweynaha Ruushka 24-kii Februari maalintii ciidamada Ruushka ay weerareen dalka la dariska ah Ukraine, taasoo dhalisay shaki ah in Mareykanku duulaan siyaasadeed ku qaadi doono Imran Khan.